maamulka gobolka Soole ayaa hay'adda fooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Soomaaliland kala wareegay deeq raashina oo gaadhaysa ilaa 800 qoys oo loo qaybin doono degmooyinka iyo goori arac adeeyay iyo tukaraq waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adda fooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Soomaaliland oo xusay in raashinka loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen bar sababka gobolka Sool oo deeqdaasi raashinka kala wareegay hay'adda fooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Soomaaliland wuxuu ku wareejiyay xogayaha dawladda hoose ee degmada Laascanood xogayaha dawladda hoose ee degmada Laascanood ayaa u qaybiyay dadka barakacayaasha ah ee degmada Arcadeeye intii loogu talagalay iyagoona dadweynuhu ka mahadceliyay raashinkaasi loo qaybiyay maanta tahay bisha 7aad 4teedii goobtuna waa degmada Arcadeys een ilaahay baa mahadle hay'adda in ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka iyo hay'adda een qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliland waxay deeq soo gaarsiiyeen goobtan een 200,000 qoys deeqdaas oo ka kooban 8 item een alxamdulillaahi rabbil caalamiin kullay gobolka een gudoomiyaha gobolka Sool dadaal fara badan buu galay si dadkeena tabaleysan loo caawiyo isagoo la kaashanay xogayaha dawladda een gobolka Sool waa loo wada gaarsiin doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh een xogayaha dawladda hoose een bulshooyinka arcadeeye maamulkooda iyo dadka ka faa'iideystayaashaaba baahda saxaafadda mas'uuliyiinta qaranka ee Nadfor heer gobol iyo heer qaranba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta ay taariikhdu tahay 4tii bishii 7aad 2018ka waxaanu halkan ujeedadaanu halkan u nimid waxa weeyaan inaanu ku wareejino maamulka amba dadka nugul ee u baahan in la caawiyo had iyo goor saa muuqata ama arki doontaan waxaanu qaybinaynaa raashin ka kooban 8 qaybood oo ay ku soo deeqday dawladda Imaaraadku ayna soo marisay xukuumadda waxaan uga mahadcelinayaa halka Ilaahay ka soo koow xukuumadda iyo madaxweynaha inta dabadeed labada mas'uul ee labada gudoomiye ee gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xuniif iyo gudoomiyaha maareynta hay'adda maareynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Sheikh oo juhdi fara badan geliyay sida dadka saboolobay ama cayroobay ee dalka ku nool ay u heli lahaayeen hadii ay ku roon yahay deeqaha dawladda soo gaaray iyo kuwa dawladda bixisaba aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa dhammaantood xukuumadda iyo laamiheeda ku shaqeeyay maanta taariikhdu tahay 4tii bishii 7aad 2018 goobtan aan ku sugannahay waa magaalada Arcadeeye gaar ahaan qaybta barakacayaasha oo inala joogaan maanta nagu soo booqdeen labada hay'adda barakaca iyo qaxoontiga ee qaranka iyo hay'adda Nadfor garabsanaya oo soo gaarsiiyay deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ee xoolo ay ka dhamaadeen ee ku sigan goobtan degan oo ah 3 kaam oo magaalada Arcadeeye raashinkaas oo ka kooban sida idin sheegeen 8 item baahidu way fara badan tahay dadku aad u baahan yahay laakiin insha Allahu ta'ala waxaan u gaarsiin doonaa sida ay u kala jilicsan yihiin qolo walba si dadku ay u kala jilicsan yihiin labada hay'adna kulli maanta way nala joogaan indhahooda way ku arki doonaan waa qaxootiga fara badan leh ugu fara badan la eryadatan waxa weeye 4 xiro oo aad u waaweyn 2000 samtiga weeye raashiga la kareena waa raashin aan ku filayn laakiin dadka masaakiinta ugu jilicsan la siin doono hadii la idmo waxaan nagu soo wareejiyay barasaabka gobolka Sool iyo gudiga la socday iyo gudiga masiibooyinka abaaraha la socday waanu ka gudoonay halkan waxaan hawada u marinayaa ummadda islaamka oo dhan waxii la isku salaamay Soomaaliland madgeliyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi halkan waa goobta aan cadeeyay ee dadkii abaaraha xoolaha ay kaga baxeen 3 goobood oo waaweyn ayaa ah waxaa saaka gobolka maamulkiisa bara saabka gobolka oo wax badan dadaal u sameeyay oo u dhabaradeegay gobolka oo sidiisaba aan xoog dawladdu caabin ninka bara saabka u caabiyay khayr la siiyo maanta wuxuu qaybshay raashin ku filan inta jilicsan laakiin aan dadweyne gaari karin aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka
xogayaha gobolka cusub isaguna dadaal dheeraad ah muujiyay waxaan leenahay hay'adda iyo xukuumadda Soomaaliland ba aad iyo aad baa dadka barakeeyay caaka inii soo dhaweeyeen Murid Cali Star TV Raasxaano